مؤسسه هرمود هرمود فاونديشن ايا ديق لعاق او غارش شنكون او دولار كمريكا كايو ايا افر بقل او كيلو او تمر اه غارسي سي ايدا مدى نافضة صوماليا ديق دا دين لعاق تا ايا تمر تا اسكوكو جرتا ايا مؤسسة هرمود او ديق دا نافضة ايا وحا يغو تلقى شاي اي كغبحان بيشا براكايسان اي ربادان اوغو ري وحا الكاسيكا هادا الكوبكة جيدي قدوميا مؤسسة هرمود فاونديشن عبد الله اي نور عثمان waxaan u sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada dalka oo ah kuwa u soo jeeda sugida amniga hadiya han lahayn habista hadiya han lahayn kanada hadiya han lahayn nafada kale ee gudde eegana wada kiyo ee sidoo kale ee xamaha si adeega bulshada kana arayna dhamaan dadka Soomaaliya gaar ahaan dowladda iyo deegaanada ee ka shaqeeya ee maanta waxaan ku rajaynaynaa nafada dadka dalka Soomaaliya لاك انا كاشا اودان شنكون دولار ايو تيمرتا غير كيزان هلكن في جوست او اه ايضا تو حوي انا يقصد بقول اوكي ummada Soomaaliyeed geesta kale waxa lacag deeqdaasi lacagta ay ka gudoomay gudoomiyaha naafada ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxana uu mahadceliyay muassasada Hormuud Foundation ma aha markii ugu horeysay ee muassasada Hormuud Foundation ay deeq noocan oo kale ay gaarsiiso ciidanka kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed iyo muhaddas anagu nafaysiina sidoo qayb yar oo ka tana meeshaan aan deganahay waahidu waa iska jirtaa laakiin Hormuud waa niman aan ku tashanno kula duceyno oo aan dalka kulanno waxaan dirijeynaa Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu caafimaad iyo nabadgelyo u gaarsiiyo aniguna wixii aan u dhigtay aniguna waa in ka gudbay waxa aan u dhigtay waana gaarsiin doonaa cidday waxa waa $5,000 oo cash ah iyo tabar Abdin Maxamuud Talafisha ka ista magaalada Muqdisho